muse biixi oo isagu weli ku sii adkaysanaya weerarada ee magaalada laascanood oo xasuuq daran uu ka geystay haddaba faahfaahin dheeraada oo ku saabsan hanjabaadda maraykanka ee dagaalka laascanood ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda argagixisada al-shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig atamis ay ku lahaayeen bulomareer iyo faah-faahino dheeraada oo ka soo baxaya weerarkaasi

oo ee markasta qabyo ahaanaya haddaba umuurahaasi ayan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa fadlina da janalkeenna ku cusub tahay subscriybe tak lobin gabalalkana farancao la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale intaasi waxayn dawadayaa qodobada warkeena ugu waweyn haatana iyo wafaafaahsan ugu horreyn aynu ku bilownaya danjiraha xafiiska ka sii tagaya ee dowladda dalka maraykanka u qaabilsanaa soomaaliya oo waraysi e, siin hayey laanta af soomaaliga ee b b cda ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool safiirka eshaqadu ay ka dhammaatay ee maraykanka oo hanjabaad culus soo saaray ayaa labada dhinac ku heedeyay inay ka dhaga fadhiisteen baaqyadii nabadeed ee ay horay ugu direen si loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada laascanood aniga saaxiibadii kale ee caalamka waxa aan warsaxaafadeed ka soo saarnay دربدي بمركي أو بلودي تقال كوحانا كباقني إن أولاد سلة جوجيو ميسك وذا هذا الكنا لجوح خلاف يخلاف كاسي أيو رئيس جيس كويري سفير كحيل ككاسي هي أمريكان كب سيدو كلا وعند تاسكو سيد دري وحان ستو سأولا هذا اللي هجام ياشا هرجيس يلا سعرات يجروا أيو كويري هذا الكيسة و كلا او عرب كاكولو فتاي اينا يهوري عديين موقف كوضاها اسلام مركاسنا سي سعوشاد كاسي اي كدالان إيه كدلان هم عواقب حوم السيدة و هاد سفيركا سيعد ايان او شاقناي هال كاان كتاقن هاي دقال كاسي كدب ودا هاد اللذي اان لاي يشي مدحوين بيحي اي سيدو كلا قرال كي اان صوت دقاي براها بلشادة حدنا وحاان كو شاق هاي نا اينو كاسي اي كدلان كرتو دنك الشرعي او دنك الناح ايو كويد هذا الكيس ونسير عيسى فريقا danjiraha ayaa sidoo kale ee ku goodiyey in maraykanka tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka sii hurinhaya colaadda islamarkaasna ay miiska u saaran tahay cunaqabatayn uu sheegay in lagu soo rogi doono shakhsiyaad ee ka dambeeya dagaalkaasi balse ma shaacinin magacyadooda maraykanka horay qoraal uu soo saaray ayaa waxaa si cad loogu sheegay muuse bixii inuu ciidankiisa kala baxo halka laysku og yahayna la geeyo taasi oo ahayd meeshii ay dalbadeen eodayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ahayd deegaanka oog halkaasi oo xuduudbeelaadka rasmiga ah balse laakiin maamulka muuse biixi ayaa ka dhiga adeegay arrintaasi sidoo kale maraykanka waxaa ku jiray qoraalkiisaasi hore in ay tahay cidda keliya ee dagaalka joojin karta inuu yahay maamulka muuse biixi balse laakiin nasiib daro muuse biixi ayaaba si cad oo babliga u sheegay inuusan dagaalku joojinaynin ilaa inta magaalada laasxaanood uu gacanta ku dhigayo taasi oo xaalka sii fogaysay مجالا <سؤال> لاسعند ياوها تاني يهرانتي بشي في ابراهيم سند كان كسر دغالا كرارا او لهاي سومالي لان يسى سي كوسي او سابيتي مرشوب او لالقف لا و ان كابادا كونقف فراك يسيدو كالابوربو هو جن او سوغاري مجالا لاسعند يا هرونتو غالقا سوالينا ولو سوار فاليا دولات كمجالا لاسعند اذا مدى سوماليلا و هكوسوغين سالكا جا دالكا سو يجلوكا تاندكا كنا اي كابي غوساري هي سالكاسي inkastoo dagaaladu ay dhacaan balse laakiin sidii hore xidhiid uma ahoo dagaalo goosgoosa ayaa ka dhaca eduleedka magaalada laasxanood bals laakiin wxamarkasta laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka qarxayaan maamulka somalilan waxa uu qorshaynayaa so inuu duulaan culus qaado isagoo welibana ee maalmada si weyn diyaargurow e looga soo sheegayo agagaarka magaaadaxanood adaba wkasoobiumraaausoguoqbaarmyadeena hadilaiidmo dhinaca kale faah-faahina dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo kooxda argixisada al-shabaab ay ku qaadeen saldhiga ciidanka ee midowda afrika ee atemis ee horey loogu yaqaanay amisom ee magaalada buula mareer khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay weerarkan inta la xaqiijiyey ilaa iyo lix ruux oo kala ah rayid iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamay ee halkaasi ayaa maaragtay ee ku dhintay sida ay wararku ay sheegayeen halka dhaawacuna oo intaasi ka badan yahay balse laakiin tirar rasmiya lama ogo sida ay noo sheegeen in la wareediyo deegaanka ah ilaayo saddex qof oo dadka deegaanka a ayaa ku dhaawacmay rasaastuna ay ku heleeshay koobo kala duwan asidoo kale diyaarad ayaa la sheegay inay hawada magaaladaasi lagu kor arkayay kadib weerarka ah ee dagaaliyaana ka tirsan kooxda hargixisada al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka atemis ee magaaladaasi wararka ayaa waxaa intaasi ku sii darayaan in ciidamo se dara si e da e da ka tirsan kuwa dawladda federaalka ay gurmad siiyeen askarta atemis ee lagu weeraray saldhiga ciidamada yuganda ee buulomareere sidoo kale ciidamada gurmadka oo ka tirsanaa howlgalka midowda afrika ee atemis ayaa iyaguna gaadhay magaalada buulo mareere kuwaasi oo la sheegay inay gurmad deg dega ay u fidiyeen ciidamada dhaawaca ay soo gaadhay ee halkaasi weerarka laogu qaaday kooxda argixisada al-shabaab ayaa sheegtay inay saldhiga ay cagta mariyeen sida ay sheegeen in kasto oon ila madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin karta sheegashada kooxdan ayna jirin haddana kooxdu waxay sheegatay inay cagta mariyeen ilaa iyo hadda ma jirto wax war a oo ka soo baxay howlgalka midowda afrika ee atemis iyo dowladda yuganda oo la xidhiidha weerarkan iyo <altro> inta khasaaraah ay soo gaadhay intaba weli arintaasi wax ka <yapa> hadashay ma jiraan kasakow sheegashada kooxda weerarka soo qaaday ee argixisada si kastaba kooxda argixisada al-shabaab ayaa mudooyinkii dambe kordhisay weerarada waa beriga hore ee subixiia oo ay ku samaynayaan xeelooyin iyo saldhigyo <za> <forbidden> milateri ciidamada soomaalida hadday noqdaan iyo kuwa kale ee ajaanibta intabaaywrikhor ee la soo weerarayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xili ay dawladdu ay si weyn ugu faanayso inay guulka gaadhay balse laakiin waxaa la xaqiijiyey in kun askari in ka badan ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ayadoo saldhigyo militari oo ciidamada soomaalidu ay lahaayeen dib looga labaqabsaday taasi oo shaki weyn ku dhalisay sheegashada dawladda

لكن لغة بيهنية فعل كذي انه ومدحوينه اللي يمده او عيداً كالصومالية او ايه طاقيره او عيداً كالصومالية مشاراة كا كأيو وحياء بها كنه مهم كا ايه او بيهنية او ايه صدى عدنماء او اوصي ايه صدى او كلانا او ماشا كسارة مليشيات كأي ايه دلال كاششا أي ايه قرانا ايه انكو اصي او لدى كونه تريتان كا ايه قراني مدى الصومالية او قدام waxaan aadaynaa dhankaasiyo villa soomaaliya madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada muqdisho ee caasimada dalka shirka ayaa waxaa e shalay looga arinsaday wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda argixisada al-shabaabkaasi oo dhowaan si rasmi uga bilaamaya een dalka sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay fila soomaaliya madaxtooyada soomaliya ayaa waxaay sheegtay in fadhiga maanta ee shirkaasi ay eh, ku biireen wasiirka wasaaradda gaashaandhiga ee eh, cabdiqaadir maxamed nuur taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale waxaana warbixin looga dhegaystay saraakiisha iyo sidoo kale ewasiirka eh, gaashaandhiga ee eh, xukuumadda federaalk ee eh, soomaaliya taliyaasha ciidamada xoogga dalka sareeyo gaas ee eh, odawa yuusuf raage ayaa soo bandhigay guulaha laga ga da gaadhay dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo sidoo kale caqabadaha jira iyo qorshaha la xidhiidha kamidhodhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabmi doona dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo jubbaland sida lagu sheegay bayaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xusay in dalkeenna uu maanta marhayo marxalad taariikhi ah loona baahan yahay شعب كسو ماليات إن أي جرب يستعان الدولة قرار كسو بحي حكومة دا فدرال كرهان ملحق تيجي دا سوماليا الأخير فدرال هي إيه هير دولة قبلات أو قبيعة مدام أي بطلان أو يدو مارك تهوري ودي ديبه وذا تحس شق محمود أي كم مقنت أي هاي أيها الكاسي كوش رهيا سيدا وكلا وحاسيد مدرش ركي كوري ee wararkii ka soo baxay iyo sida qodobadii laga soo saaray ayaa ilaayo hadda aan dhaqangal noqonin waxaana lagu sababeeyey kamaqnaashaha puntland haddana lama ogo waxa ka soo baxay shirkaasi sida uu dhaqangal u noqon doono hadaba wixii kasoo bir umuurtaasi iyo welibana fashilka madaxweyne xasi